kala wareeg adoo mahadan haysta badan marbaad mahar doonataa aman gaab talo kaa gashaa marbaad mahar doonataa aman gaab talo kaa gashaa kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan maalmahan waa kala maqneen xoogaa waxaa yar jiray cilado fara badan baa iska jirjiray laakiin waa soo socdaa marka dib baa usoo noqon doona insha allah inkastoo beryahan xagga iyo ethoobiya aynu u badneen laakiin muuqaaladii caadiga ahayd noga barateen dib aynu u bilaabi doonaa insha allah iyo barnaamijyadii saxdaha maanta waxaan idiin wadaa oo halkan aan usoo fadhiistay gabadhii ahayd safiya tusmo oon wada naqaanay maan runtaan u hambalyeenay aan dirnay nidi waka adiya cabdullaahi yuusuf israac arooska aragtay loo dhigay meherka aragtay dhacay geeli inta aragtay leeka lagu wareejiyey kadibna qeyb ka mid a sadaqaysatay haddaba maxaad isleedihiin maanta ugu soo korbay waxaan la wada soconay horay u ogeyn in iyada iyo inankii ahaa cabdi ciise cajuun ay ishaysteen waan ogeyn waa kiide wixii laga soo gudbay laakiin weli waxaa jiray madmadow iyo weli in safiyo ilaa hadda ay wax go-canayso inay weli ay wax go-canayso yaa dareemaysaa maanta waxaan arkay hees hadda cusub oo iyada ay soo qaaday middaasi oo mataqaanay ay kaga hadlaysay muxuu ahaa in ay u gashay qof maangaab ah in iyadoo heli karta adduunkan intan la eg oo dahab iyo daymond uu dhex yaalo inay naar mataqaanay ay lugaha ay la gashay taasi oo dadkii daawadayaasha ahaa inta badan ay kaga falcelinayeen inay mataqaanay ay heestan ay tahay digasho ayna ku wado cabdi ciise waayo waxaad ka garan kartaa qaar ka mida erayaha qaar ka mid erayaha yaad ka fahmi kartaa oo ah waxaa ka mida mulucu ilmaha yararka mataqaana way ku ciyaaraan laakiin isagu waa uu qorgooyo oo ma dhimashii u tahay asaga laakiin ilmahan marka ayada iska baashaal iyo ciyaar bay tahay way ku ciyaareen way tuurtuur kolba ushaasaa lagu dhiho intaa loo tuuriyo bas laakiin isaga dhimashadiisi weyn taasi oo loo fasiran karo in ay ka waday cabdi ciise waxyaaba dhici karta isaga in ay marka ciyaaryaar iyo wax lamid ka ahayd in iyada ay u ahayd geeri iyo dhimasho inay u ahayd baa dhici karta waxyaabaha inta badan dadka ay u dhaheen cabdi ciise mataqaanay arrintan iyada ah yaa lagu wadaa waxaa ka mid ahaa inay tiri xaqayga mar buu ilaahay iga soo celin ilaahay baan na garsoori ilaahay baan u dhiibtay talada saartay isagaana na kala bixinayo marka waxaan akhrinayay qeybta commentiga heesta iyada ee dadka say uga falcelinayeen dadka inta badan waxay lahaayeen inaadari waad guursatay oo wakii mataqaan lagu gelbiyey sheekadani horay dhammaatay maxaad u soo celisay maxaad u soo celisay dadka waxay dhihi jireen dadkii hore xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay oo hadduu haddaan garan lahaa xoolahan ee dumar inay leeyihiin wallay ma cuneen buu dhahay taasi oo loola jeedo maalin buu neef ariya ka dili dhurwaayada ka mid a yaa arkii alla wakaaskii wakaakii iga dilay waka weligeed buu way taagnaan waxaana oola jeednaa marka gabdhaheen waanay jecelnahay laakiin inkastoo mahmahayahaasi horeyay u jireene waxaa jirtay in arrintan iyada ah la xiray oo dhammaatay maadaama hadda iyada lafteeda hadda guursatay isaga iska aamusay dadkii soomaaliyeed hadalhayntii mataqana ay joojiyeen maan la weyd waxaa jirtay hees ay soo wada qaadeen isaga iyo nimcadegan oo iyada lafteeda xoogaa hadalhayn yeelatay laakiin heestaasi waxay kusoo beegmatay arooskii safiya kusoo beegmatay wax saameyn marka way yeelan weyday marka way yeelan weyday marka tana laakiin hadda markii ay hadda ay soo baxday yaad arkaysaa inay saameyn badan ay yeelatay waayo iyadoo wax xiisad ah aysan jirin ay soo baxday shayga sidiisa markii lagu leeyahay saameyn buu yeelanaya waxaa weeye waa in shay isaga ka weyn in uusan ku jirin baraha bulshada markaas la hadalhayo haddii aysan ku jirin saameyn buu yeelanaya laakiin shay isaga ka weyn hadduu baraha bulshada ku jiro shaygaa isaga waa kaa dhintay ma soconayo weye marka
هذا هستن يدا إيه ودقة شدة يقولي بس هو جرتوا إن متغنى قبرنا أي شجانة إن حق كم قنية هيقولي أي شجانة سو حلي مناسبة يكسب بعد مطي هذا عمرك إن هو محاكاة ده كرنا عمرك بعدك بدان هذا ناي محاكاة ده ناوي وحاكاة ده هنا إن قبرنا سوان مع سلاميني وان درناي وحن ده ولا الله كبرك يقول كذا أدي عبد الله يوسف إن الله سوكي بركة يو أدعو عني إن أرمها سي أي هذا صفي دب إنه وصل إلى السماء ما أحد كجود مني وايو ديار منهن مقاله هرلة وعبد عيسى هذا حجز كإيمان يو إن هل كان أمر كله أن كفر كان مرة منه كل يردد قاس قوما واس قفته واس دلاء وأنا هشيا هذا ما تمرواته صفي الله الله يا مرواته مير بعد جنتها daka somali ku aaminsan yihiin dibo ku soo maray waan ku garab istaagnay laakiin dooni meenno in waha heesad digashi iyo xaraf leh in dib loo soo cusboonaysiiyo taasi raali kama nihin mana doonayno marka waa in aad ma taqanay mustaqbalkaaga iyo reerkaaga iyo haajigaada caruurti iyo dadka somali sida ku qancin lahayd kale in la sameeyo هذي أدلت هاي حق بقى مقن عبد عيسى دي خريب أذيل بقى وذا فارستي أو إنك صو يسهم وياني دي قاب فميلي هالغلط لما يوحي خرين ونقول نري عبد عيسى كلي وحفلي إنه كره ناندونا وسوسو جاب الدونين وهاي دقي شيء واحد لم يدي إنه سوسو قاد الدونين يعني كره جينينا وايو هذي إذا كان سوسو جاب إذا رجع وابد دي وحياة بضنا قصونانا دي وصاب حياة dadka Soomaaliyeed inta badan xanta way jecel yihiin iyo wax marka ma taqaan dad isheeste iyagana aad bay uga faa'iideysanayaan oo bunbuuninayaan marka in isaga laftiisa arrimahaasi uu san qaadanay ban kulay yaa rajo weyn yaan ka qabnaa bulshada Soomaaliyeed kulay gabadha safiyo garab bay u noqdeen oo way garab istaageen inkastoo loo kala qaybsamay qaybna Cabdi Ciise garab istaagtay qaybna ay safiyo garab istaagtay laakiin inta ugu badan waxay garab taagneed safiyo garab taagneen maanta aan garab taaganyihin laakiin bulshada Soomaaliyeed ma doonayaan mar kale inay arkaan iyagoo hadda ma taqanay xisadii horey u dantay in dib loo soo cusboonaysiiyo dib hadda ma taqanay hadda kow dab lagu shido ma rabaan marka waxay noqotaba calaa kulli xaal arrimahaasi waa in halkaasi ay ku dhammaadaano dib aanan loogu soo celinin taasaan dalbanayna bulshada Soomaaliyeed kulli iga laftooda way ka falcelin doonaano arrintan aad baa loo hadli doonaa kulli qof kasta iyo raayi iyo fikir uu leeyahay waan loo kala duwan yahay adiga fikirkaaga iyo raayigaaga halkan hoosna nagu wadaag in safiyo in xilligan ay gucato oo wixii horey u soo maray ay dib u soo cusboonaysiiso miyay ku saxnayd mise way ku khaldan tahay kulli dadku waa kala fikiree adiga laftaada halka hoose ku nafis oo ma taqaan ku soo gudbi وهي أدقوا عليه والسلامة دمانتين وحذي الله إن شاء الله دي واسوره قال علي واسور نقضي خلقنا مقالة دي إن شاء الله سيدي يرغب الله بدوننا وانا داوان دونتان وحي عصبنا وإن الله سعسين دونا دي إيه بيجرها